hadday wada baratamaan xaqiya badilkii iselewaana gaalibin barkada hadday wada baratamaan xaqiya badilkii iselewaana gaalibin barkada haddaan culimada boqrani samahanagu boorinayn tintiyo kutubkii bilnaa barbaharta u soo laqimi naafluhuma baraarugin kuwaa xaqa baalmaareye bentiyo medmadowga wada intay culimada boqrani sharkooda ku beegayiin dacwadu ma bariiqateen samahanta qofkii baraxa allow burjigiisa dhowr بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وعنا ونكسن دبان بدا وديال كسو دوادا برنامجكيني عويسك علمدا برنامجك عويسك علمدا ما انت وحا مرتين نوغوه شيخ محمد محمود حليكه intaynan markaa barnaamijka toos u gelin aynu wax ka ogaano taariikh nololeedka Sheekh Maxamuud Xaliike ee daawasho wacan Sheekh Maxamuud Maxamed Xaliike waxa uu ku dhashay 1975 magaalada Balad Xawa dugsigiisii hoose dhaxana waxa uu ku soo qaatay magaalooyinka Balad Xawa iyo Luuq Sheekh Maxamuud Maxamed Xaliike waxa uu dugsigiisii sare u wareegay magaalada Baydhabo halkaasi oo uu ku qaatay dugsigiisii sare maxadkii la oran jiray Allaahida faraciisii magaalada Baydhabo oo loo yaqaanay macadka Sheekh Aweys Sheekh Maxamuud Maxamed Xaliike culimadii wuxuu soo dhigtay waxa kamid ahaa Sheekh Shariif Cabdinuur Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed iyo Sheekh Maxamuud Macallin Sheekh Maxamuud Maxamed Xaliike waxa uu safar dacwadeed ku maray dalka gudihiisa inta badan dalka dibadiisana waxa uu baxay dalka Kenya gaar ahaan magaalada Nairobi iyo xarumihii qaxoontiyaga Sheekh Maxamed Maxamuud Xaliike waxa uu kamid yahay culimada gobolka Sool gaar ahaan magaalada Laascaanood Sheekh Maxamed Maxamuud Xaliike waxa uu leeyahay kutub casharo iyo khudbado badan oo duuban kuwaasi oo maqal iyo muuqaal bay isugu jiraa kulankan ayaa waxaynu ku qaadan doonaa intaas iyo in kale waxana marti inoogu ah Sheekh Maxamuud Maxamed Xaliike waa tahay inta hadaynu kaga nimaadno taariikh nololeedka aan markan si toos ah barnaamijka ugu soo dhaweeyo Sheekh Maxamuud Xaliike Sheekh Maxamuud ku soo dhawo barnaamijka marka ugu horeysa ahlan wa sahlan marhaban barakallahu fiik magacan Xaliike xaguu ka yimi waxa aad in badan runtii magacaaga caan ah waxa laga yaabaa inaan qoliyo badan Sheekh Maxamuud ku aqoon laakiin Sheekh Xaliike erigan Xaliike af Soomaali ba muxuu macna ahaan leeyahay bal hadiyad بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم اللهم وفقنا لما تحب وترضى من الاقوال والافعال والاراء مغعن ولقب iyo naanays alwaalid ولها رحمه الله عليه رحمه واسعه aba laha isagoo yar ayaa magacan loo bixiyay geeyga Soomaalida ayaana looga bixiyay oo magacaas gaar ahaan mantiqada shimaalka waqooyiga micnaha uu ku fadhiyana waxa weeyaan waa qofkii caatada ahaa ee weyda ahaa marka waalidku raxmatullaahi calayhi wuxuu ahaa qof aad u dhuuban oo caata ah yaraantiisii markii uu weynaaday oo ilaa iyo xagga iyo cadan iyo tacabirayna nin ma sha Allah ayuu noqday laakiin asalku magacu halkaas uu ka soo jeedaayo anagoo dhan ba hadda magaca rag iyo dumar baadna la yiraahdaa laakiin anigu baa ugu caansan oo dadka la yiraahdo magacaanta waa tahay Sheekh Maxamuud marka ay inta magac kaga nimaadno taariikh nololeedkaaga waxa aad uga muuqanayay safar aad u fara badan oo aad ku soo martay yaraantaadii gobollo kala duwan saameyn intee leeg ba safarada kala duwan iyo magaalooyinka kala duwan iyo dhaqanada kala duwan iyo dadka kala duwan aad runtii la soo dhaqantay saameyn intee leeg bay noloshaada ku yeesheen maxaana sabab u ahaa inaad intaas oo meelood runtii u kala goosho yaraantaadii runtii bismillaahir rahmaanir rahiim horta raxmatullaahi calayhi alwaalid wuxuu ahaa qof ama kamid ah shaqaalihii dawladda Soomaaliya isagoo baleyskii cadmeed ah
ayuu ka yimid cadan dabeetana markii wadanka uu yimid 69kii waxaa dhacday in uu dowladda ku biiray kadibna markuu ku biiray militerka waa loo qaatay khaasatan ilaaladii gaarka ahayd madaxweynihii wadanka markaa haystay maxamed siyaad barre raxmatullahi calayhi inuu markaa madaxtooyadii ciidankii joogay ilaalada madax u noqdo kadibna waa ka gudbay oo waxaa laga dhigay inta laga bedelay barasaab gobolka Gedo ayaa looga dhigay halkaasa markaa waalidku markuu dowladda u shaqaynaya marba meel baa loo bedelay gobolka Gedo bulaxa waa loo bedelay luuq buu mar joogay mar xaggan iyo Darweyne ayaan garanayaa anigoo ilmo yar ah inuu aabe Darweynada ina ku dhow oo subaxii bas u raaci jiray oo u shaqo tagi jiray anagu Darweynaan niilay isagu soo safri jiray Hargeysa iman jiray oo ka soo caraabi jiray anoo yar baan garanay ilmo yar dabeetana waa ka guurnay oo gaari sabaax oo UD baan kaga guurnay waxaan xusuustaa gaariga sabaaxa inta badan xagga sare lambado akhdar iyo xabo ku lahaan jiray lambadii baan daawan jiray oo Muqdisho oo gaariga ku galay kadib koonfurta Soomaaliya meelo badan baa la tegay marka runtii saameyn badan bay ugu yeelay waxay sababtay inaan luqadihii kala duwanaa ee deegaamada laga hadli jiray Soomaaliga barto in asxaab badan meeshii macrifo badan ku yeesho in rag kala duwan oo macallimiin ah oo maadiga iyo quraanka iyo diinta yaqaana aan la kulmo in wadanka cimiladiisii iyo beerihiisii iyo manaaficdii kala duwaneeda wadanka inaan barto bay keentay runtii iyo deegaamadiisa aad u kala barto runtii waxay nasiib fiican oo isleeyahay ilaahay baa ku waafajiyay bay ahayd marka aynu nidhaahno xiriidhada kala duwan waxaad secondary-ga ay ku soo qaadatay qayb noloshaada ka mid ah aad ku noolad magaalada Baydhabo ama Baydhabo Janay sida loo yaqaano marka luqadda ay ku hadlaan ama luqadan ama afkan mayga la yiraahdo sidee isku tihiin xiriid nooceed ka dhaxeeya horta bini aadamku luqado kala duwan buu ku hadlaa taasina waxay tusinaysaa inay tahay aayad weyn oo kamid ah aayadaha iyo astaamaha Ilaahay lagu garto واختلاف ألوانكم وألسنتكم لآيات وقال سبحانه وتعالى كمية بدو ذي مقال كذا كذا دون اللقطة وعكتو صيانة أرين إلهي آيات كيسة كمية لقطة صوماليات بكمية اللقطة ما يقال لي هذا فنتيجة هو سد حسرة ما كقات مقال بيردبو لقطة عام كإلى جهلنا واللقطة ما يقع مركا ده رنتي سكول إنتانو قال لي ما إذا ما عندي كان لكن ده هذا أقول كيف بقول luqadda aad baan u aqaanayo de waa ilaa yaraantayda aan ku barbaarayo aad baan u garanaya insha Allah marka casharada qaarkood baad ii sheegtay inaad ku bixisayba afka mayga marka haddii matalan tusaale ahaan imka aad doonaysay inaad dhalinyarada waaniso tiraahdo ilaahayna ka cabsada wax qabsada aqoonta ku dadaala bal afmay sideed ugu oranahay horta runtii ragan asxaabtan hay reer Baydhabo isku ahayn markaanu xiriirno social media ku wada xiriirayno afka un baan ku wada hadalnaa oo ay isugu kaya baxaysaa luqadda markaan ku wada hadlayno mandiqadan hadda Laascaanood oo kale aan joogo waa dhacday inaan mar niman ganacsato oo waxaa jooga reer Baydhabo ama xaggaaba u badan inaan duruus ugu akhriyo kutubo way jirtaa marka haddaan su-aasha u soo noqdo inaan idhaahdo maalan Allah laga cabsado muxuu ahaa dhalinyarada adigu tala dhalinyarada marka de kolle horta luqaddaas kelmadda alxamdulillah baa ku badan inta badan marka waxaan odhanaysaa maalan bismillahi raxmaani raxiim dhalinyarada anima arafaday ilaahay ku obsada aakriseeda san adduunkun walku tabe meel roogu doona nololii isin adduunka lisin sheeni fahantan la fade nolol faylo ku weelan xiriirka isin ilaahay dhatin ee hagaajidan la fade si adduunkan meel fayle in koytaan oo adduunka meel fayle ka noolaatan aakhirna meel fayle insaatan ilaahay sin karaali nagada dadaala la sin arafaday dadaal inta adduunka roogtaan waxaan moodaa inaan runtii wax ka fahmayo laakiin isku xirkeedii runtii dhinaca kale haddii aynu u nimaadno dabcan markii aad waqtigaa wax soo baratay soo kacaantay noloshii dhalinyarnimo aad soo qaadatay waxa aad gashay dabcan dee noloshii kale ee waayeelnimo sheekh maxamed xalika goormuu guursaday intee sixaas uu leeyahay iyo ubad haddii aad nala wadaagto
بسم الله الرحمن الرحيم horta anigoo yar baan guursaday ilaahay fadligii 17 sano maan gaarin markaan guursaday 16 jir iyo xogaa baan jiray xaasas dhowra baan guursaday micnaheedu ma aha xaasaska dhowrka inaan dhowrkiiba diray sida ragga qaarkii lagu yaqaano laakiin reerkii koowaad markaan ilaahay isu keenkeenan guursaday gabadhii muddo kooban oo sanad ka yar baan wada joognay way iga dhimatay ilmihii koowaad markay dhashay 3 habeen kadibna iyadii baa xigto labadoodii waan isku garab aasay muddo sanad ka yar baan guursaday gabadhii geerideedii kadib gabadha alxamdulilah rabbil caalamiin gabadh bay dhashay iyaduna maanta ba joogto 20 jira da'dii labaad iyadoo xaamil ah ayaa waxaan noqotay in geedi aan soo reerku soo galo xaggan iyo mantiqada waqooyiga loo soo wareego anaa ka soo horeeyay waalidkay la socotay raxmatullaahi calayhim iyo qoyska intiisa kale meesha la yiraahdo Jawhar baa gaarigaasi kula dhacay iyadoo xaamil isku dhimatay gabadhaasina ilaahay ha u naxariisto reeruhu hadda labana waa joogaan alxamdulilah rabbil caalamiin caruuruhuna waa ilaa 12 weeyaan caruurta joogta hadda alxamdulilah rabbil caalamiin ama kuwa hooyooyinkood dhintooda rajaa ha noqdeen ama kuwa islaamiyo dhaleen ha noqdeen reerna iminka 9 caruur haystaa reerna 2 haystaa iyo gabadha rajada ah 12 kaas caruurtu ay tahay xagga dhalinyarada waxa laga yaabaa waqti hore aad guursatay maanta dhalinyar badani guurka sibay uga yar baqaan oo waxa laga yaabaa ilaa ragga qaarkood sodomaadka inay gaadhaan iyo habluhuba marka guud ahaan maxaad mawduuca talo oran lahayd wallaahi horta runtii xilligan uu guursanayay waxay ahayd xilli wadanka laga qaxay oo duruuf dhaqaale iyo nolol aad u adag runtii ay jirto nolol aad u adag runtii dhalinyarada maanta aan sawiri karin waan yara fakiro waxaan isay war haddii hadda wadankii dowladdeena maanta burburtay wax kale aadan haynin qaxoontiyadii iminka la galay bilow ay tahay dadkii dugsiyada afka carabeed dhigtay baa la yiri hay'ada carabba markiiba dadka u soo gurmaday dabeetana markiiba waxa ilaahay sakhiray in shaqooyin aanu ka helnay maadaama waxbarashadii iskuulaadku carabi ahayd markaas waxa taladu noqotay bal in wadanku bal kulle uu dhismi doona xaalku isbedeli doonaa bal idinkoo gacanta wax ku haya idinku yimaado sidaas marka aan ku fikirin inaan guursado waalidkan u bandhigay waalidkuna wuxuu yiri arintaas waa soo dhaweynayaa guurso dhalinyarada marka waxaan kula talin lahaa horta qofku inuu ilaahay ku kalsoonaado qofku aqoonta iyo maalka waxa ilaahay ku siiyay inaad ku qanacdo waa shayga ugu muhiimsan nabigu wuxuu sallallahu alayhi wasallam waqna' bima qasama Allahu laka takun aghna an-nas ilaahay wuxuu ku siiyay ku qanac dadka qofku ugu qanisan baad noqonaysa marka qofku inaan is oran daraasada iyo guurku iskuma xidhna shaqada iyo guurku iskuma xidhna guurku waa inuu qofku guursado rizqeeda qof kasta wataa waa qof dhalinyaro ah nasiibkiisu wataa uu shaqaysanaya arsaaqdiisu waa waasic inuu marka qofku aduu guursan karo inuu guursada wanaagsan waxay keenaysaa inaad noqoto walaalkii dhale adiga wiilkaaga ma walaalaati ama ninkii ka yaraa baa lagu oranaya waxay keenaysaa arintaasi inay tarantu badato oo adigoo yar markaad guursato haddii ilaahay dee keeno waxaa laga yaabaa 40 intaadan gaarin caruurtu inay inta 20 noqoto beel dhan aad noqotid oo haddana adoo dee 20 caruura leh ama 10 40 jirkaaga markaad guursan kartaa laga kuwa kalena alla inuu ku sii siiyo oo marka aad xoogaagii cid badan ku garab taagan hablo iyo inamaba ilaahay ku siiyo marka aad bay u wanaagsan tahay guurka dhalinyarada waa ku gubaabiya inta badan inuu guursadan yiraahdaa ninkii guursan kara rag badan oo runtii guursadeen noloshoodu wareer badan baa ku jirayo way xasileen waxa weeye nabigu wuxuu sallallahu alayhi wasallam qofku haduu guursado diintiisa kala badh buu haystaa inta u hadhay barka kalena Allah uga cabsado marka guurka aad baan u dhiiriyaa inta badan dhalinyarada iyo inaan anigu isu guuriyo isku qalqaaliyo in iyagu is guursataba runtii guurka aad baan ugu la taliyaa dhalinyarada hana guursadeen baan oran lahaa habeentu jaamacad dhameynaya waxa qofku yoon ku xidhin watahay sheekh maxamuud xaliike طبعا waxaad ku nooshahay magaalada Laascaanood oo aad culimadeeda ka mid tahay goboladaas sool iyo area-da ka agdhowna runtii waxa muddooyinka laga soo sheegay runtii dagaalo beelaha dhexmara dad sidooda isu dilaa aanooyin waxyaabo saas oo kala ah ma ka qayb qaadataan ka culimo ahaan
xillinta khilaafaadkaas jira sidoo kalena si dilalkaasi u yaraadaan maxaad is leedahay wadooyinka ugu fiican ee aad martaan ee aad arrinkaa ku xallisaan muxuu yahay bismillahi raxmaan raxiim horta markii ay dowladdii dhexe ee waddanka Soomaaliya ay burburtay guud ahaan dadkii burburkaasi wuu saameeyey min taxta ila alfawq nolosha bini aadamka oo dhan wuu saameeyey nabadgelyada dhaqaalaha waxbarashada wax kasta wuu saameeyey burburkii cid waliba meeshay deganeed inay isku tashato wax qabato bay kulley ku dadaashay waddanka markuu burburay mantiqadan hadda aan joogno runtii waad garanaysaa meel aan nidaam ka jirin oo ciidan joogin oo boolis joogin oo dadkii ku nool yahay oo dadkuna bulshadu qaybo fara badan ay tahay oo cid waliba dhex joogto mid wacan iyo mid xun intaas aan maamuladu samaysmin iyo markay samaysmeen kadibba xubinta ugu muhiimsan ee lixaadka ka qaadanaysay bulshada nabadgelyadooda kow culimada ka ahayd wixii la kala dhaco qabaa'isha istila wixii la kala qaado islaaxintooda gurmadkooda naftooda maalkooda waqtigooda aqoontooda itaalkooda ilaahay kaalmeetigii ka bacdi bay ku bixinayeen odayaashuna garbay u ahaayeen runtii aad iyo aad wax ula qabanayay guulo badan baa arrintaa laga gaaray waxay sababtay arrintaasi inaad aragto in badan oo ka mid a raggii culimada ahaa oo salaadiin ah oo cuqaal ah oo isma ah iskama soo boodin arrintaasi arrin waxay ahayd bulshadu ay aragtay waxqabadkooda markii ay bogeen taasoo in badan la odhan karo xitaa qaarkood aabayaashood salaadiin ma ahayn ama isma ma ahayn bulshadii baa laakiin aragtay say u shaqaynayeen wanaagooda ilaahayna waa aqbalay arrintaas horta baa qayb annaguna aan ka ahayn runtii dilkaasi waa jiraa waxyaabahaas dee waddanka lala wadaago meelo badanna lagaga wacan yahay waddankan kaga wacannahay iyo dhibaatooyinkaas iyo aanooyinka qabiilka sidii hore ahaan jirin hadda ma aha baa la odhan karaa qabaa'ilka Soomaalidu waa dad intaa islaynayo oo aqoon la'aanta iyo dhala'aanta keenaysa waan lagu dhex jiraa runtii waxaan isleeyahay maslaxadda arrinta lagaga gaari karo guul waa in qisaasta la fuliyo wa ficlan waa isku daynay annagu mantiqada hawdka meelo deegaamada ka mid a qaarkood dilal caynkaas oo kale u dhacay qabaa'ilku markay shireen inay shareecada qaataan bay ku ballameen ilaahay fadligii waxaa suuro galay waxa ugu muhiimsan oo ah magta oo dulmi badan ku jiray oo Soomaalida u isticmaasho aan wada bixinno aan wada qaadanno oo meeshaas ay ku dulman yihiin maatadii iyo dadkii dhiigga iyo dhaxalka lahaa ay ku dulman yihiin oo markii boqolkii halaad la keeno 30 iyo xoogaa baa loo tuuraa inta kale qabiilka qaybsada arrinta waa ku guuleysanay mantiqada qaarkeed in magtii ay noqoto hadii la bixinayana inta magtu ka dhaxayso inay wada bixiso haddii la qaadanayana dhaxal ay tahay oo dadkii awliyaa damka ah la siiyo agoontii ka bacdina wixii hawl loo jara mooyaane inta hawsha la wado qisaastana iyadana waa qodobka labaad runtii lagu guuleystay dhowr qisaasood baa la fuliyey oo runtii nabadgelyo waasica laga qaatay dhowr maxaan ku iraa ka dambeeyay qisaastaana dad wax dilay la soo qabtay dadkii lahaa baa lagu simay dhiigga iyaguna waa saamaxeen oo iyaga xariga ka sii daayay maalin dhaweed baa u dambeysay hadda aanay bishan aan ku jirno dhexdeeda ahaydba markii dee qofka xabadu kaga dhacday la soo qabtay dadkii lahaa dhiiggana way sii daayeen runtii aad baan maamulada jira ugu adkayn lahaa in ay barnaamijka fudaydiyaan maadaama meeshii maamulo ka dhisan yihiin si qabaa'ilku u nabdo haddii laakiin qofkii markiiba inta la soo xareeyay xabsi la geeyay halkaa lagu baanto oo biiriyo oo lagu biilo mushkilad weyn bay arrintaasi keenaysaa marka hadday doonaan iyagu siyaasiyan dhib bay nagu keenaysaa haba yidhaahdaan laakiin yaanayba iyagu isa soo gaadhsiine iyo jeelashooda qabaa'ilka dhexdooda intay u qabtaan ha ka xaalo reeruhu ha ka xaaleen hadday qisaas kaga heshiiyaan iyo hadday ma kaga heshiiyaan reeraha ha u fudaydiyeen waxa jeelashooda ku jirana waa arrin diin oo sharciya oo waxaan ka codsan lahaa runtii una soo jeedin lahaa si ixtiraam bikulli ixtiraam in ay maaragtay dadkaas fudaydiyaan arrimaha shareecadu xukuntay maxkamadu xukumeen sidaa saxa ah wallahu aclam waayahay sheekh maxamed xaliike aad iyo aad baad mahadsan tahay waxaa isaguna ka mid a mawaadiicda runtii ama qodobada aan isleeyahay aad dul istaagtaan noloshaada saameyn intee leeg bay ku leedahay suugaantu ama gabaygu qaybiha kala duwan ee runtii suugaanta iyada oo runtii lagu xanto culimada in af Soomaaliga iyo suugaanta xoogaa ay ka fog yihiin oo uga dhow yihiin ka Carabiga ah
runtii soo qaataan. Waxa laga yaabaa marka uu sheekhu khudbad ku jiro, marka uu muxaadaro ku jiro, marka uu cashar dhigayo, isagoo heli karaya intaas oo gabay oo Soomaaliya inuu runtii ubadka wax ku fahamsiiyo, haddana marka qaarkood in ka carabigu uga dhow yahay. Adiga ka Sheekh Maxamuud ahaan sidee suugaanta isku tihiin, akhriskeeda, dhegaysigeeda, inaad daliishato oo marka qaarkood aad ku soo darto ereyga aad odhanayso? bismillahi horta suugaantu waa dhowr qaybood oo suugaanta Soomaalidu siday ahayd iminka waxba iska bedelay oo waa la yara naxnaxiyey oo si sharciga khilaafsan bay wax badan hadda gashay. muusig iyo heesaha iyo waxa iyo shuqulkeena inaga ma aha taasi, waa dhaqan aan wanaagsanayn diinta iyo islaamnimada aan ku wacnayn. suugaanta qaybaheeda kala duwan ee gabayga ah, maxaan ku irahdaa maansada kala duwan, jiiftada, buraamurka, waxaasoo dhan waa waxyaabo qaar badan oo ka mid ah wixii aan qabiilka iyo dulmiga iyo dumarka maxaasintooda iyo jirkooda xubnahooda iyo waxa akhlaaq xumo ama diin xumo wax ku saabsan haddaanay ahayn in la akhriyo la daliishado aad bay u fiicanta. weli qofka qayb weyn waxay ka qaadataa af Soomaaligiisa in wax badan dhiso bay ka qaadataa. runtii anigu waan soo qaataa khudbadaha ha noqoto muxaadaraadka, ummadda dhalinyarada tawjiihinteeda, wixii marka haddii aan garanayo waxaanse ugu jeclahay kuwa ka warramaya gobonnimadoonkii Soomaaliyeed iyo xornimadii Soomaalidu qaadatay iyo gubaabooyinkii ku dhisnaa Soomaalidu midnimadeeda iyo gabayada caynkaas oo kale runtii aad u jeclahay, iyo gabayada dhalinyarada iyo dhaqankooda lagu hoga tusaaleynayo lagu maxaan ku tilmaamayo. gabayada aad u jeclay waxaa ka mid Xajaanaf Qallooc iyo Ismaaciil Mire iyo rag caynkaasa ka mid ah. waxaan aad u ilaawi waaya mararka qaarkood iskuulkaanu ku dhigan jirnay Soomaaliya dugsiyada dhexe ee dherka inuu habaan filayaa gabaydii gobonnimadoonka ahaa oo uu Xajaanaf Qallooc raxmatullaahi caleyh inuu habaan filayaa gobonnimada hawleerinina kuma halleeye, rag horumar doonaa waayaa hor jooge, haasawo jiifiyo urdo kama timaade, habeennimaanu guurayn hool lama yidhaahde, halkay taal wax kaa xiga halis iyo dab weeye. gubaabada ka warramaya markaa gobonnimada. iyo nin kale oday oo dhintay oo isagu shaacir weyn ahay laakiin gabayada runtii gabi jiray oo raggii taariikhda laga qorayna ka mid ahaa buugga sayidka markii Jaamac Cumar Ciise uu ururinayay anigoo ilmo yar ah oo magaalada Baydhabo nagu soo maray. odayaashii uu islahaa taariikhda waxbay ka hayaan ayaa uu ka mid ahaa odaygan hadda uu ka qoray waagaas ilaa iyo gobolka Gaduud ku soo dhawaaday markuu qorayay. ilmo yar baan waan garanaya markuu odaygana buug buu qorayaa sayidka ka sheekeeya la oran jiray. marka raggii uu gabayada ka qoray waxaa ka mid ah nin oday oo hadda dhintay Allah yarxamur raahimiin wasna Maxamed Diiriye la oran jiray Ciise oo nugaal ku magac dheeraa. ayaa waxaan aad u xusuustaa gabay saameyn igu yeeshayo oo inan u dhalay markaa ku halqabsanayo dhalinyarada ku boorinayo inay dadaalaan. marka uu leeyahay hebelow waxaan garhkunimu cadaadaan ahaan gaba u laabnayn, nuurow garhkunimu cadaadaan ahaan gaba u laabnayn, gadahayga nibankii ahaa gaba itaalkii, saaxiibadaydii galbade rag u gubaysnaaye, gabalkiiyo waagii isbedele way galbinayaane, gurigii waxay ugu wadaan gacal la'aaneede, janno iyo cadaab mid inaan geli waan garaysnahaye, allow ii gargaar waxaan jeclay inaan gutaa khayr. runtii isagoo caabid ah oo aad cibaadada ligliga u haystaba ajashi u timid. marka runtii anigu waan boorin lahaa culimada iyo macallimiinta iyo runtii oo dhan in dadka suugaanta Soomaaliga lagu booriyo gabayada si afkii loo barto oo luqadan loo ilaawin oo dhaqankii intii wanaagsaneed oo dhan loo ilaawin. aad baan u jeclay waan soo dhaweyn lahaa. buugaagta aan akhriyana waxaa ka mid ah aad u akhriyo jeclay buugga sayidka iyo waxaan ka warramay taariikh nololeedkiisii Jaamac Cumar Ciise uu qoray iyo buug kale oo isna ka dambeeyay oo qoray magaciisa aan liqsanahay. waana dhiiri gelin lahaa in buugta la akhriyo suugaanta ah. wixii bini aadamka wuxuu qoray waa saxna waxna waa khaldami karaan. wixii khaldana waad ka tegaysaa, wixii sax ah waana waad qaadanaysaa. waayahay aad iyo aad baad mahadsan tahay. dhanka kale macallin baad oo muddada intaa leeg waxaan aad ku soo dhex jirtay runtii inaad arday wax barto oo aad runtii gaar ahaan culumta shareecada in sheekh laga qaato ama qof macallin laga qaato muhiimadda ay leedahay. mararka qaarkood dadka qaarkood waxay yiraahdaan qofku maadaama waxaan uu luqad ku baxay luqadda carabiga
qofku haddii uu carabigu keliya barto ma ku filan tahay inuu isagu isbaro cilmiga shareecada uu akhristo haddiise uu keligii iska akhristo maxaa laga yaabaa inay khalad ay kaga yimaadaan runtii qofku isagu sheekh isuma noqon karo oo shareediintuba saa kuma asal laha nabiyullaahi maxamed markii salawaatullaahi wasalaamu caleyh ilaahay uu soo diray inuu xilkan u dhiiba u damcay jibriil baa macallin u ahaa ilaa intii qur-aanku dhammaanaya dhowr 20 sannadood oo su-aalaha qaarkood markii la weydiiyo jibriil baa jawaabta keenayay marka waxay yidhahdeen culimmadu qofka man kaana shaykhuhu kitaabuhu kaana khata'uhu akthar min sawaabi qofka sheekhiisu kitaabkiisa noqdo gefkiisa ka badnaanaya khaladkiisa sixiisa waxay yidhahdeen nin luqadda carabeed yaqaanay baa yidhi qur-aanka macallin uma baahni markaasuu kor ka soo bilaabay akhriyo alif laam miim raa wuxuu soo wadaba alam taruu soo gaadhay sidii buu dee u qaatay markaas wuxuu yidhi alif laam miim tara kayfa facala rabbuka de miyay soconaysa alam tara wey meesha alif laam miimtii ma aha aniga waxay ku dhacay anigoo dugsiga sare carabiga allah la oran jiray inkastoo magacaas sax in loo bixiyo aanay ahayn faraciisii baydhabaan dhigan jiray anigu oo masaaridu ay wax ka dhigi jirtay sheekh aweys baa la oran jiray magaciisa imtixaanaadkiisa oo dhan masar baa lagu jamaal cabdinaasir baa waxyaaba uu bixiyey ka mid ahaydoo lagu soo diyaarin jiray isagoo diyaarad lagu wada imtixaanka la keeni jiray waana la saari jiray waxaa dhacday markii la qaxay kabacdi ayaa masaajid bilowgii 90-aadkii ama 90-kii masaajid nin wuxuu ku akhrin jiray sheekha kitaab buluuq almaraam ah waan dhegeysan jiray markaa dhalinyara ka faa'iidaysata anigu marka xalqada ku taxan ma ahan kitaabka waan eegay kitaabku akhrinayo kitaabkii baan raadsaday waan soo qaatay waan iska daalacday waan fiiriyey waxba ugama baahnid kitaabka kan axaadiisul axkaam baana kitaabka ku yaallo oo waxba ugama baahnid ninkan sheekha adaa isku filanba xilligan uu akhrinayo iyo xilliyo kaleba anaa muraajacayn jiray oo akhrisan jiray maadaama carabiga taqaani xadistiri waxaan isir waxsi un baad heysaan waxba uma arkayn ninka waxaa dhacday in ilaahay qadarkii aan soo gaaray salaada tadawuca baabka uu kaga hadlay ibn xajar raxmatullahi caleyh salaada sunnaha markaasaa xadiis baa ku jira kaana sal allahu alay wasalam idaa sallaa rakcatay alfajri idajaca ilaa shiqihi alayman oo kama qaar saarsa rasuulku wuxuu sal allahu alay wasallam markuu rakcatay alfajrka tukado dhanka midig buu u seexan jiray xadiista ka hooseysa sii bayaaminaysa ama ka horeysaba labada rakacadood la sheegayo xadiisku sheegaya waa waxaan u fahmay labadii faradka inay tahay mana ahee waa labada sunnahe ka horeeyay muddo dhan baan waxaan samayn jiray markaan tukado salaadii faradka ayda jamci ilaa yaraanteedina wadaad baan iska ahaa markaan tukado dhanka midig baan markiiba isu tuuri jiray dadka yooda tasbiixsanaya fadhiya anigoo itaalbaaska isleh sunnihii waafaq dee waa dambe un baan arrintii ogaadayo dee waxay noqotay kitaabkii barashadiisii in juhdi badan marka dambe aan geliyo hawl badan iga raacdo alxamdulillahi rabbil caalamiin marka way adag tahay qofku inuu is yidhaahdo isqancinta aan meel jirin sax maaha qofku macallin la'aantii maba ka maarmi karo waxyaabaha hadda maanta lagu horumaray ee qalabkan wax lagu duubo oo dhan xitaa kaafi ma ah waa kaalmo waxyaabaha memoriyadan waxaa cdiyada kan waxaan dhan waa kaalmo laakiin kaafi ma aha inuu qofku helaa sheekh mubaashir ah wax ka qaadanayo su-aashii ishkaalka weydiinayo haddii kale waxaa badnaanaysa inuu khalad wax u fahmo waa dhici karta waa tahay sheekh maxamed xaliike dhanka kale maadaama waa bishii ramadaan runtii aynu joogno bil aada u khayr badan bishii qur-aanka waa bil bulshada badankeeda runtii ay dee qur-aanka akhrido adiga ka sheekh maxamuud ahaan aayad ama suurad qur-aanka ka mid ah oo si gaara ama kuu taabata ama macno gaara kuu samaysa ama si gaara kuu xadantaysa oo aad nala wadaagi kartaa ma jirta bismillahi raxmaan raxiim horta qur-aanku sidiisoo dhan wuxuu u yahay mucjis mu'athir ah qur-aanku u yahay gaar ahaan qofku hadduu micnaha qur-aanka garanayo wuu sii saameyn badan yahay runtii aayado badan baa aad igu saameyn badan aayaadka raqam 1 2 3 la oran karo aad aayadan ula cajaba qur-aanka waxaa ka mid ah aayadda ilaahay uu leeyahy wa axsin kama axsana allahu ilayk aayaddaasi runtii si gaara qur-aanka iga duwanta sida ilaahay kuugu ixsaan falay ee kugu dhaqaaleeyey diin iyo dad iyo dunyaba u ixsaan fal markaad fiirisid qof walba 20 sana 10 sano 20 sano ka hor
xaalkaagu xagee ahaa maanta maxaa ilaahay ku siiyey runtii waa aayadda aayadaha igu cajaa'ibka badan bay ka mid tahay waxaa la mid a aayadkan aad ula cajabo aakhirka suurat lmunaafiquun ilaahay markuu leeyahay waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum lmowt bixiya waxaan idinku arsaqnay wax ka mida geeridu intaanay idin iman oo qofkiin aanu odhan ilaahayo dib ii celi aan soo camal fashay wuxuun waxaan aad ula cajabaa sida ilaahay u tacbiiray arrinta qofku wuxuu cabiraya hadalkiisa ilaahay tilmaamayo ma odhan aan tukado ma odhan aan xajiyo ma odhan aan jihaado fa asadaqa aan wax sadaqaysto dib ii celi halkaa waxaa ilaahay tilmaamaya iyadoo dee inta kaleba acmaal saalixa ay furan tahay sadaqada waxa gaar loogu tilmaamay miisada gaarka ay leedahay miisada gaarka fa asadaqa wa akun min asaalix aan wax sadaqaysto qof wanaagsan dadka wanaagsan ka mid ah aan noqdo runtii sida ilaahay u tilmaamay iyo dadka ama hantida alla siiyey ama wax haysta ee maanta akauntiyada iyo maxaan ku irahda hantida aad u fara badan ugu baraarugsanayn aad baan runta aayaddaa ula cajabaa lafteeda waa tahay su-aasha ugu dambaysa sheekh maxamuud xaliik aniga og runtii mashquulkaaga faraha badan leh de isku jira waqtiyada aad ama wax dhigayso ama wax diyaarinayso ama sheekh maxamuud waqtiga uu firaaqo helo muxuu ugu jecel yahay inuu qabto wallaahi horta waqtiga aan firaaqada helo waxaan ugu jecelay inaan wardiyo inta badan aan tasbiixsado arrintaana waxaa aada igu dhaliyey maalin maalmaha ka mida baan kitaab la yidhaahdo anoo kitaab caqiida akhriya oo diyaariya baa kitaabadan wax ka diyaarin jiray waxaa ka mid ahaa kitaab la yidhaahdo alculuw lilcaliy alghafaar shamsudiin adahabi baa iskale sheekh albaani wuu ikhtisaariyey mukhtasar alculuw lilcaliy alghafaar culuwiga ilaahay kutubta ka hadla kutubta ugu qiimaha badan buuna ka mid yahay ba axaadiistii aan akhrinay waxaan ku arkay xadiis la yaab leh oo rasuulku sal allahu alayh wasalam uu tilmaamayo leeyahay afarta kelmadood subxaana allah alxamdulilah allahu akbar laa ilaaha ila allah qofka yidhaahda afartaa kelmadood afkiisa markay ka baxaan samaday u baxayaan carshiga ilaahay ayay sidaa ugu wareegayaan iyagoo lahunna dawiyun ka dawiyi naxl sida shinnidu markay guurayso cida iyo hugunka ay bixiso oo kale iyadoo waddo oo qofkii ku hadlay erayadan magaciisii ku dhawaaqaysa carshiga ilaahay agtiisa runta xadiiskaas maantaan maqlay ilaa maantada aan fadhi caloosheeda kama bixin jaanis yar markaan helo waxaan isku dayaa inaan noqdo carshiga ilaahay agtiisa kalimaadkaasi cidda ay magaciisa sheegayaan aan tasbiixsado oo inta badan reeraha iyo ciyaalka iyo dadka waan u sheegaa marka waxaa aan aada u jeclaan tasbiixsado waqtiga aan firaaqada hela koobanna inaan dacwadda ka shaqeeyo oo ama cid baahan caawiyo ama cid maxaan ku yidhahdaa bugta soo booqdo ama xaafadda haddaan u faa'iideyn karo u faa'iideeyo haddii markaa meel aan u dhaqaaqo oo jaanisku iga saamaxayna inaan iska tasbiixsadaan jeclahayo aan xadiiska inta badan dabaqdaan jecla insha allah aad iyo aad ayaad umahadsan tahay sheekh maxamuud maxamuud xaliike baaraka allah fiik dhammaanba daawadayaal jazakum allah khayr waxa aan u mahad celinayaa mar kale sheekh maxamuud xaliike oo marti inoogu ahaa barnaamijka caweyska culimada intaynu kulankan mid lamida ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu kelmaddan waxay ku saabsantay xadiiska abu hurayra saxiixa ah rasuulku sal allahu alay wasalam uu yidhi almuslimu man salima almuslimuuna min yadihi wa lisaanihi muslimka qofka muslimka ahi waa qofka dadka muslimiinta ah ay adinkiisa iyo afkiisu ka nabad galaan xadiiskaas qaybtiisa dambe waxay odhanaysaa walmuhaajiru man hajara maa naha allahu canhu muhaajirkuna waa qofka ka fogaada wixii ilaahay ka reebay subxaanahu watacaala xadiiskaasi dadka muslimiinta ah laba u qaybiyey qaybta koowaad waxa weeye uu nebigu tilmaamay inuu muslimiinta ka mid yahay qof salaadii tukanaya soomaya sakadii bixinaya xajaya khayrkii ka shaqaynaya laakiin afkiisuna uu gaaban yahay oo aan cidna afka waxba ka odhanayn laakiin mushkiladda haystaa waxay tahay gacantiisii baan laga badbaaday dadka waa miduu dilo miduu dhaco miduu xado miduu dakhro miduu dhangadeeyo miduu boobo uu ka dhigayaa dadki iyo miduu baarto marka muslimadiisu waa naaqis
qaybta labaad xadiisku wuxuu sheegayaa qayb muslimiinta ka mid ahoo iyaguna dadka cibaadaysanaya ka mid ah oo anwaacdii kala duwaneed ee soonkii salaadii zakadii xajkii cibaadaadkii wuu la imanaya adinkiisa bani aadamka cidna waxba ka yeeli maayo qof dhici maayo qof dili maayo qof xadi maayo qof boobi maayo laakiin mushkiladeesa waxay tahay afku balaayo ka qabaa cid ka badbaadaysa afkiisa cid ka badbaadaysa ayaan jirin miduu caayo miduu habaaro miduu nacdalo miduu been ka sheego miduu dicaayadeeyo miduu masabido bulshadiiba cidima noola soomaalidu waxay tidhahdaa isumajeeda islaan laayay qofku marka muslimka ah xadiiskaasi waa xadiis dadku wada yaqaanaan cibro weynna ku salaysan waxaa la rabaa qofka muslimka ahi afkiisa in laga nabad galo adinkiisana laga nabad galo labada ummaddu ka nabad gasho khaasatan xiliyada fadiilada ah ee xilliga soonta oo kale ee maxaanku ramadaanta oo kale bishan hadda aynu ku jirno waa bishii rajab waa ashhuru lxurum oo kale iyaduna waa soo gelaysaa xadiiska wuxuu ku gebagabadiisu noqonaysaa qofka muhaajirka ahi waa qofka ka hijrooda ilaahay wixii uu subxaanahu watacaala ka celiyey ee u diiday ee xun hijradu marka waa laba qayb qayb waxaa lahaha hijrat lmakaan qofku inuu meel ka hijroodo beled gaaluu ka hijrooday meel macsiyo iyo xumaan fara badani taaluu ka hijrooday meel wacan buu u hijrooday qaybta labaadna waa hijrat lxaal qofku inuu xaalad uu ku jiray ka haajiro ka baxo macsiyo iyo xumaan iyo dunuub iyo khalad iyo alla ka fogaansho ku jiray xaaladiibuu ka diga rogto waa ka baxay xaalad ka wanaagsan buu u wareegay marka xadiisku taa uu sheegayo waa taa man haja almuhaajiru qofka muhaajirka waa qofka ka haajira oo ka fogaada ilaahay wuxuu ka reebay subxaanahu watacaala marka baaraka allahu fiikum aynu dadaalno astawdicukum allah wasalaamu calaykum waraxmat ullah